Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ain islam jaman walal himalul ba'ajuktin hadilayha id mubarak gitu dahsan ila sanadka sanadkis basbasi barwaqaynu garsi id laka badaba marka dhammaantiin no ayni wada salaama waxyaabayaan ka samee cuntada ini tusanaya qadiiro iska fudud ayaan karsanayna maasha allah sidaan inoo soo baxda waxaan karsanaynaa digaag oo maasha allah sidaan inoo soo baxaya sibeysan doona marka haddii aad jeclaysataa subscribe like to share dintaba iga ilowina dhammaantiin xaydilaya gacma furan kusoo dhabaada waxaan karsanaa digaag oo jiirta ah oo shabka qaybta jiirta ay sibeysanaynaa iyo kabsar caleen basal baar idana halkabal ay hal xabo kasoo isticmaalaya iyo maaji iyo maxaa kudhahay garood iyo maxaa kudhahay caano maxaa kale meesha karsanaa subagaas ay meesha karsanaa iyo basal aa soo jarjaray intaas waaye digaagina 4 gabal waaye inta qiyaastada ayaa sibeysanaysaa marka maajigana hal xabla isticmaalaya xaduud insha allah ini tusinaya marka saa digaaga oo u sameynaa ini tusinaya soo dhabaada tijaabiyana aada maasha allah macaan badanta runtii waa aada keli doonteen insha allah tijaabi ini leeyahay marka digaaga waxaa sameynaa sasa u jajeexaya oo dhegdhegdhegdheg usasiinaya sida sirta u jajeexaa kida daraad isisaana haddana usii kala jajaraya zaadna u kala jarin oo hoose u zaata u dejin sas leer rabina u jajeexdid oo kasto yar leh marka dana sidii la usii jeexaadana sas le adana sas usii raraacaya jigjigsosisiine zaadna u kala jarin waxaan rabaynaya oo sas korkaas u jajeexinto marka kulli sas lagusoo wadaaya insha allah afartoodiba kadib markaa dhameeya insha allah saa u sameynaa ini tusinaya so maasha allah macaan waaye tijaabiya adii aa jeclistaan asxaaba soo dhameeyey waxay nigi loo sooska sa isticmaala hadhowde kadib bartaadig soo sarta jab subag ayaan kusoo riday waa ku dhalaalinaa markuu soo dhalaa digaagii iyo basashii la xirsas basashan sirta ku shibanaa kadib digaagi soo saaraya so waxyaroo iska fudud waaye oo qada macaan badan runtii ah marka digaagii laa saas u soo saaranaynaa kadib markaa saas usoo saartid dheg maasha allah ku karaysaa ku dhahay beela waaye marka sasa saarane sugaaya kastoo isku shiilmaane maajigii ayaan ku darsanaya hal xaba maaji isticmaala halkaas haba igu filan okay waaye marka waan gedgedinaya gedigaas la gedgedinaya mar walba sasa u gedgedinaysaa ilaa ay kaaga bislaato marka adana sii gedinaya kulli sugayna intay kasoo karayso adana dhinacaas kale usii gedgedinaya mar walba gedgedinaysa sasa kaaga gubanin hal dhinac zaata ugdeyna kiskis le maxaa ku dhahay sugeysa abaar markaa sugtadan dhinac ugede jab subag ayaadana soo saartay basashii intii soo harta kusoo shibay ha isku shiil maana markaa sugeyna markaa xirka kusoo shibanaya sooskasa kusoo shibtay kasto halo oo qiyaasta aan badneyn adi tas ayaa kusoo shibanay kadib isku walwalaaqaya subagii wixiirin xagudaha isku si fiican isku gagadinaya laba dhinac si fiican auga karo oo mar walba inaa gagadis waaye intoo saad oo inau gadato ma ubaahneed mar walba gadgadinaysa tartiib inay u bislaata la rabaa kasir oo caano kusoo shibtay aan badneyn kasia sirta le hidib oo zaad u badneyn ayaa kusoo shibay iyo kasir oo garoorkii ayaa kusoo shibay kadib waa isku sugeynaa insha allah isku karaano si tartiib loo gagadinaya maantana waa gagadinaysa gagadinaysa ilaa ay kaaga bislaata ku dhahay saad le ku wadaysa dhadhanaakana korka ugu shishib soo maasha allah ku dhahay kasir kabsar aleen soo jajirta kusoo saare aa kusoo shibaandhee kadib mar walbana sas le ugadgadinaya oo gadgadinaya soo maasha allah sisi oo isku mid ayay u bislaanaysa labada dhinacba saada mar walba sas ugagadis kasir usug ilaa iyo laba daqiiqdana gadinee laba daqiiqa sugadana gadinaysa kasir oo basal baarti aa soo jajartay ayaa sasugu soo shishabay bas waaye karis kale uma dhinno waa inoo bislaata dhiican kasoo ugu dejinaya dhoodi basashii gurufguruf kusoo haray dhood bariiska ku cuni kartaa iska daadine kasir oo waxda
سدس سدس سوق سوق جلاء سكمير غرف غرف كوري بنيسا مركا وأنا يوم تيار كسر بريس أسوق كورونا سلطة رجس كسر دكان جيني أسوق سارناي ولدنا كي أسوق حرنا ماسك سوق أو سوق شفت بس الشيء اللي وعي وهي غرف غرف كذي لدنا وعي وبيل أه بريس كده كده دنسينا يوم كده هاي ما شاء الله يعني تسنعي سئنا نقطتنا وحاك كده هاي كوري هوسس أو بسلطة اسكو ميت ايو بس لادين وحي كده ما شاء الله حواي معين كده كده لاغا ما شاكين كرا بريس عطا دا او كست دا كده هاي سو ما شاء الله حواي نا ايدي دمي معين كده نوحي كده ما شاء الله قال إلا بواي بارك تجابي ادا تجابسان اذا كاب تجيز اكد انتين ان شاء الله تجابي عيني ليها وايني دمينا يا ما شاء الله معين كده كده لاغا ما شاكين كرا يا سحاب ريس عطا دا او كستد واو هذا سكو معي رنتي أنا إذا دمية تجابي عيني ليها هذا هاجع على ستان وحيني قوات السنايا سحايد سبسكرايب كاللايك تشيرت انت بإنا إذا إيلوبين بخلق كون إنا إيقار السنة إني قوات السنايا وإنا إسكدي السدى مرتان كريسي ومعين بدن تارنتي ما شاء الله واي أنا إذا دمية تجابي عيني ليها سحاوي ساس إينا وصبح بيل إينا سواي مركا ما شاء الله بس إنه سبحة تجاوية إن لا يدرنا كد يحيد لنا كده يا سكرو خواي مركا سحب دين أشير كريا حيني قعد سنة أنا بقول كوني جرسان أنت بيد كيسو جرس كبدنا ما رتو إني جرجينا يا أي ما شاء الله إحنا جدنا صلاة هذا حد كس كس وصار بدي سعد وكرسو سو ما شاء الله يسكين هذا أنت سكرت ما شاء الله بريسك سلم أنا وجع على مركز السمية مركز ما شاء الله ما سحاب ربيع أنت صرت تعرف إن عدل وداع الدقائق رنتي ما شاء الله كسبها قد ترسان كسبها كل ما شاء الله واي مركز حابتين وشركة ليا قف على قف كجع الشاي مساء استخانين إيه وشركة لي سي لايك سبسكرايب كدعوة عشان تبيك سوريستا هذا رباستي رباتين نحيني لي جساك الله وخير سامر وبعي وحرنتين أيو شركة رسان أي دي رسان وأيدي كغم حد أنايا دمعتي نحيني لي هاي قاع مفرن وصرت بعد أضي أجي على ستانا سبسكرايب لايك تشيرت هاي لوبين وأي قاتسي حسكو كنا إن شاء الله فيديو غن فيديو دمتا تبكو كل ميدان مع السلامة صحابي.